وفد بلارنا كاس عدد دولة دقا كاس ومالي دا يتوبيا يا ما انتا لغو سورد ويهي مغالا حدودة دا تقوى جالايا هالكا سوى كاقو هرتقين مسؤولين كترسان حكومة دا سومالي لان او كم يهين وسير كوحيان كوزارة دا ريما هدبا دا يلا تريا مدحوينها سومالي لان وفد غني او جادو دا سعودة الكود وحيدنا كا غيب كالان آس كا قران إلو سمين دونو مدحوينه وري سومالي لان اللهم حرستا أحمد محمد محمود سينايو نايو ومالي انتا بريا لغو آسي دونو مغالا دا هرقيسا وزير كوحيان كا وزارة دا ريما هدبا دا سومالي لان يا علي محمد وران عدل لتاليا مدحوينها سومالي لان يا هالكا سيادة لكتشي دي كواسي وصورد ويا وفد غا دولة دا سومالي دا يتوبيا يوميد سومالي لان يوغو وفد غنا وغام هاد عدي قاب كل وصورد ويا قيمة بدن وزير دي يافيان كبارلمكا iyey madaxda kale ee qiimaha badan leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in aad iyo aad baan idin soo dhaweeyayna runtii waxay ka turjumaysaa siyaaradani inaynu nahay waslad kaliya iyo dad wax soo aha walaal ah oo muxuu ahaay dhibaatooyada iyo dheeftuba wada dareemaya runtii waxay naga wada baxay haliyay qiimo badan ee Itoobiyana muddo dheer joogay annagu waxaan nahay we are the leech of Ethiopia Somaliland markay tahay waxaan nahay waxa weeyaan Ethiopia dhashay waayo halkii dheeraanu galay markii aan islaayn lixdankii soo celiyay xorriyadii meesha aan ku tiirsanay waxay ahayd Ethiopia muxuu ahaayay Ahmed Mohamed Silayn madaxweynaha horena wuxuu ahaa ragii halka ka bilaabay ayna la bilaabay buu ahaayay gogosha wanaagsan u dhigteen buu ahaa annagu tii hore halkii kana idin ka mahad celiyeena tan maanta waxaan idinka mahadcelinaynaa inaad nala qaybsanaysaan tacsida iyo tiraanyada aad iyo aad baan inkastoo imika halkii dhinaca Itoobiya aynu joogno laakiin markii xuduudda ka taloona aad baan idinku soo dhaweynaa dalkeenii labaad muxuu ahaayey waxaan leenahay soo dhawaada kama furan baa idinku soo dhaweynaa dadka reer Soomaaliland waa shaqsiga igu soo aan awood isaga daraaddii igu soo biiray siyaasadda Soomaaliland siduu markii ugu horreysay la kulmay sidoo kulul u soo dhaweeyay sidoo xaaladaha Soomaaliya iga sheekeyay waxuu ahaa Allah uu naxariistay qof walba oo bila aadana meeshuu taagan yahay kala jaan qaadi karaya kuna dhirin kaleya wuxuu doonayo marka waxaa naga baxay Allah uu naxariistay taa waa la wada huran yahay jabhad qof Soomaaliland iyo Soomaado dhan wax badan soo qabtay ilaa intii Soomaadu jirtay uu isaguna noolaa Allah uu naxariisto waanu إني كم هاد علينا إن تحسيدها تيرا يضل أنا قلسو قيب قريسان آس قيسان أنا قلسو قيب قريسان وحانا أنا وقيمين إنو مال ماها نوكر ومال ماها ولارتين نمو دموقاتو مركا آد بيني كم هاد علينا إن نوغو تمادين أنا قلق قيب قادنا إن شاء الله آس كا مرحون أحمد محمد سيلا إله ونحريستا إله يتشان تفردو سنع كود ديقو وفتيقان أنا هقامين يو واحا صدري مدحبين هاد ولد ديقان كسو مالدة إساقان يدي محاهاي وفتيقا تدو قاميسو anigu isaguna uu iman doonaa haduu Ilaahay yiraahdo adisagu joogaa diyaaradu soo raaci doonaa aanu maayo bari subaxii haduu Ilaahay yiraahdo marka aaska uu inagala qayb gali doonaa waftigana dhulka ha maraan buu yiri marka tiimkan aan ku soconay waxaanu idinku nimina wax kale maaha dhib iyo dheef dad walaal ah oo darisa maadaama inuu nahay dhib iyo dheef inaynu wada qaybsano murugtiinuna waa murugtayada dhibkiinuna waa dhibkayaga marka tacsida inaan ayaaska qaran ee loo sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland inaan la qaybsano in kala qayb galo intaasan u soconay isagana muxuu ahaay Ilaahay naxariistiisana ka waraabi aanu leenahay dawladda deegaanka Soomaalida waxaan idin ka wadnaa tacsida inay umada iyo bulshada joogta ay idin la qaybsanayaan dibkaas dadkuna waa dad wada walaala ah oo daris ah inaan yaabtigiya marka de Soomaaliduna haday soo wada abtirsato waxa la yidhi ama xagga maabtuun bay noqdaan ama maadeerun bay noqdaan qaraaban qasab uun bay qaraaban qasab uun bay wada noqonayaan marka waxaan idin leenahay dhibka de geeluhu waa xaq xaqna Ilaahay baa keenay isagana Ilaahay ha u naxariisto naxariisti jannaha waa saaca siiyo annaguna inaan idin la qaybsano intaas aan idinku waan idin mahadsantihiin macmil moogta in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom
محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوله هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121